maamul goboleedka puntlan iyo dowlada itoobiya ayaa heshiis hordhac ah oo dhinacyo badan taabanaya ku gaaray magaalada adisababa ee caasimada dalka itoobiya hayeeshee wasiiru dowlaha arrimaha dibada itoobiya denjire masinginu aranga ayaa maanta si diran ugu qaabilay xafiiskiisa wafdi heer sare ah oo heer wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaarada maaliyadda puntlan maxamed faarax maxamed iyo xubno kaloo la socday magaalada adisababa ee caasimada dalka itoobiya hase ahaatee wafdigan puntland ka socda ee booqashada ku taga addis ayaa ku nuxnuxsaday xiriirka soo jireenka a iyo kan walaaltinimo ee ka dhexeya puntland iyo etoobiya iyagoo hoosta ka xariiqay in ay aad uga mahadcelinayaan taageerada iskaashi ay itoobiya la garabtaagan tahay gaar ahaan dhinacyada amniga waxbarashada muhiimka ah sidaas waxaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay wasaaradda arimaha dibadda e itoobiya intii uu socday kulanka ambasado misanganu aranga waxa uu ku celceliyey sida ay itoobiya uga go-an tahay in ay sii wadaan xiriirka adag ee kala dhexeya puntlan waxaana uu xaqiijiyey itoobiya in ay diyaar u tahay inay ballaariso iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dhinac warar ay hayshay warbaahinta ayaa sheegaya in booqashada wafdiga puntland ee ku sugan etoobiya uu la xiriiro sidii loo horumarin lahaa dhoofka xoolaha ee dekadaha puntlan iyo sidii loo dardargelin lahaa kastamka tuur dibi balse docda kale wada hadallada kan ee labada wafdi waxay ugu kuurgaleen fursadaha iskaashi ee ganacsiga maalgashiga iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha wada jirka ah sidii loo xoojin lahaa loona ballaarin lahaa xiriirka labada dhinac iskusoo wadaduub booqashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiriirka soomaaliya iyo itoobiya uu yahay mid aad u xun oo meeshii ugu xumeed gaaray kadib markii etoobiya ay heshiis iskeeda la gashay somalilan sidoo kalena waxa uu kusoo beegmaya xilli xiriirka maamulka puntland iyo dowladda federaalk ee fadhigeedu yahay muqdisho uu aad u xun yahay taas oo keentay in puntland ay ku dhawaaqdo in ay aqoonsigaba kala noqotay dowlada dhexe ee soomaaliya dma oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka soomaaliya kadib heshiiskan itoobiya iyo puntlan dhex maray cabdiqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho